wiilkayga isaad hadda waa 4 sano iyo bar waxaa lagu sheegay kansarka unugyada neerfaha ee halista badan ee marxaladda 4aad bishii abril 2017kii oo nasiib wanaag cudurku wuxuu isaga dib uga durkaya tan iyo bishii agoost ee 2017kii haddana waxaan u soo noqonaynaa baaritaannada caafimaadka uu markaan sameeyay ballanta aan ku soo laabtay maanta runtii kama walwal qabin haba yaraatee waxaan ogahay in mudnaanta ugu horeysa ee isbitaalka Children's ay tahay daryeelka bukaanadiisa iyo qoysaska iyo dadka halkan ka shaqeeya marka waxaan ogaa in ay qaadeen tillaabo kasta oo taxaddar oo loo baahan yahay marka ma jirin wax shaki ah ama ka labalabayn in ayaga in aan keenno isaga maanta markaan albaabka u soo dhawaano qof ayaa halkaas la taagnaa loox waraaqaha lagu qabto ay ku yaaleen su'aalo taxanaa oo adiga lagu weydiinayo yacni miyaad leedahay qandho furuura bannaanka ayaan wada hadalkaas ku yeelannay markaan galnay albaabada kala jiidna waxay isla markiiba isaa ka qaadeen heerkulka waxay aniga iga qaadeen heerkulka kadibna waxaa nala siiyey calaamado dharka lagu dhajiyey oo dhahayay waa nala baaray waxaa naloo sheegay in aan u baahanahay in aan maaskarooyin xiranno iyo in dadka aan la kulmayna ay xirnaan doonaan maaskarooyin sidoo kale kadib waxaa naloo ogolaaday in aan dhismaha soo galno wakhtigaas oo aan mar kale la istaagnay calaamadaha kala fogaanshaha bulshada waxaana sugnay tookadeenna in si dhaba naloo xaadiriyo oo aan helno calaamadaha magacyadeenna oo aan ogaanno meesha ballantu ka dhacayso waxaan aragnay kala qaybeeyaal yaalla qolka sugitaanka si qoysasku u wada fadhiistaan laakiin aysan aad iskugu dhowaan dhammaan dadka halkan jooga jeermiska ayay iska tireen waxayna xushmaynayaan kala fogaantaas oo dabcan qof kasta halkan wuxuu xiran yahay maaskaro waxaan anigu weli isku dayaa in aan yareeyo u bixitaanka dibadda inta aan karayno laakiin waxay ballantaani muhiim u ahayd isaaq waxaanan dareensanayn in isbitaalka Seattle Children's uu qaaday tillaabooyinka taxaddarkee loo baahan yahay si uu isaga nabad ugu ilaaliyo si uu annaka nabad noogu ilaaliyo haddaan nahay daryeel bixiyaasha waalidiinta iyo si ay iyaguba nabadda iskugu ilaaliyaan waxaan ballan kala leenahay laba isbuuc kadib anigu boqolkiiba boqol waa ku kalsooni qabaa waxaanan laba isbuuc kadib u soo noqonaynaa ballantaas xigta.